siyaasiga reer somalilan maxamed cumar carte qaali oo hore u soo noqday ra'yisul wasaare ku-xigeenkii soomaaliya islamarkaasina dib uga soo laabtay mebdidiisii somaaliweyn oo aaminsanaa somalilanna ku soo laabtay muddo kahor islamarkaasi hadda ka mid a siyaasiyiinta reer somalilan warbaahintana aan ka hadal tan iyo intii ku soo laabtay somalilan ayaa waxa uu ka hadlay qodobo kala duwan oo ay ka mid yihiin xaaladda dalka somaalilan iyo khilaafaadka siyaasiga taagan سياسي محمد عمر عرتق علي وح أو كلاك هذلي وح يبيه لا صوم رئيس مالي لأن حال ذي هتكاي دبي قضا برد وراء وسوي كذي وحل كره خلافات كهاد تاجن وح أنو كهذلي عبارات ينور سمال لا كتيرة وجوهرين سياسي جا محمد عمر عرتق علي وح أو كهذلي حال ذا يا خلافات كسياسي جا ذلك هو كلي وح أو ميسك وهذا الكلاسكوي ما ده حل كنا لجر هذه شروع ذلك nsidaan ka warqabno nidaamka dowladnimo ee dalkan lagaga dhaqmaa waa mid madani ah oo ay tahay mar walbaba inuu sharcigu sareeyo soomaali iyo cid walibana waxay nagu majeertaan nabadda iyo kala dambeynta dalka ka jirta oo ku qotonta wadatashi lagu gaaro go-aamo wada ogola isu tanaasul ay madaxda siyaasaddu ka gaadhaan shaqaaqo kasta oo adag oo inagu timaada waxaan ilaahay ka rajeynayaa inuu maantana sidii caadada iyo dhaqanka suubani noo ahayd inay madaxda siyaasaddu ku dhammayn doonaan khilaafkan miiska wada hadalka iyada oo xalka laga raadin doono oo la waafajin doono shuruucda dalka u yaala anigu intii aan dalka ku soo noqday kamaan hadal arrin siyaasadeed laakiin maanta waan ka aamusnaan kari waayey khilaafkan siyaasiga a dalku galay laxe jeclo badan ayaa dalka iyo dadkaba iga haysa caqabado waaweyn iyo duruufo adag ayaa inagu geedaaman wax badanna waan ogahay khataro khaarijiyah iyo kuwo gudaha inagu soo wajahan waxa aynu u baahan ama waxay u baahan yihiin in siyaasad laga midhaysan yahay lagu maareeyo ooaan oo aynaan qabyaalad isu kala gurin oo dadkeena reehebel iyo ree hebel nqu kala qaybin siyaasiga maxamed cumar carte kaalib ayaa shirkiisan jaraahid waxa uu kaga waramay waxyaabihii loo soo maray somalilan iyo xaaladii adkaa ee laga soo gudbay qaranjab ayay nagu noqonaysaa halgankii adkaa ee dalkan kob ia lixdan sano ka hor xoriyadda ingiriiska gaqauga qaateen iyo kun iyo sagaal boqol iyo kob iyo sagaashankii dib u xoreyntii laga xoreeyey taliskii maxamed siyaad somalilan maanta uma baahna in lagu gorgortamo amnigeeda iyo xasiloondeeda siyaasadeed xasilooniada siyaasadeed ee ka jirta mana aha wax si fudud ku yimid dhiig baa loo daasi dalkii baa loo burburiyey si xuriyad iyo sharafta aynu ku naaloonayno loo helo imisa dumara ayaa ku rag waayey imisaa hooye ku wiil weyday imisaa maanta guryaheenna ku xidhan oo in la dabiibo u baahan imisaa naafa ah oo xabaddii ku jirtaa imisaa ku xoolo waayey oo hantidoodii ku waayay inagoo intaas oo dhan u soo marnay oo taxta sifir ka soo bilownay dowladnimada aynu maanta haysanaa masiirka ummadda gorgortan siyaasadeed lama gelin karo kunosagaa boqol iyo todobyo sagaashankii markii aanu bilownay soo celinta dadkeenna ku jira xeryaha qaxootiga ee itoobiya iyo dalal badan oo kale waxa ugu weyn ee dadkaas meel kasta uga imanayee waxay ahayd rajo waxa ay ku rajo weynaayeen inay dalkooda oo xor ah ku soo noqdaan walilaahi alxamd ilaahayn waa siiyey oo maanta dadka dadkii qaxootiga ka soo noqday ayaa horumar weyn dalka ka sameeyey waxaan soo aragna hargeyso oo aanad wadada aad marto ka leexan karin baqdin laga qabay in miina kula kacdo maantana sida aynu doonno ayaynu ugu daasho daashoonnaa maanta wixii lasoo maray in la ilaawo oo dib loogu noqdo wax dadkeennu ka heshiiyeen kuny aaqotadaby sagaashankii oo ah nidaam siyaasadeed oo madaniya oo doorashada madaxda saree dalku na ku salaysan tahay doorashadaa oo dastuurka iyo xeerarka ka farcama asaas u yihiin madaxda siyaasadda lagama filayo loogamana loogamana baran in ay baal maraan xeerarka ama ay xalka shaqaaqadan aqshaqaaqooyinka shaqaaqadan iska dhagatiraan maxamed cumer carte qaalib waxa uu soo jeediyey qodobo uu arko inay xal u noqon karaan khilaafka iyo ismarwaaga siyaasadeed ee dalkahaddaba maxaay nala gudboon oo loo baahan yahay in la sameeyo kow xukuumadda iyo labada xisbi inay hakiyaan wax kasta oo khilaafkan sii hurin kara isfahamna laga gaadho xalinta kilaafka khilaafka ka dhaxeeya labo madaxda iyo taageerayaasha xisbiyada ee loo xiday ka qeyb qaadishada mudaharaadka lasoo daayo saddex waxaa ceeb inagu ah inagoo oo guurti leh iyo madax dhaqmeed waxtara waxtar leh mar kasta oo ismari waa siyaasadeed dhaco maaha in madaxda siyaasaddu dhaqan ka dhigtaan in beesha caalamku inay dhehaadhexdhexaadiyaan xadi, oo dadkeenna aan jah wareerino saa darteed waxaan ku dhiiri-gelinayaa salaadiinta culimmada ganacsatada aqoon-yahanka inay siin wadaan dadaalka nabadda ay ugu jiraan oo ay ka midhodhaliyaan door muuqdana ka qaataan xagga dowladda waxaan leeyahay oo kula talinaya dowladdu iyo madaxdeedu oo madaxweynuhu ugu horeyo in tanaasul badan ay muujiyaan waayo mucaarid iyo muxaafidba idinka xu idinkaa xukuumaddu ah adeega badani waxba ma hagaajiyo waa inaad xadrhiga dhankiina ka dabcisaan oo salaadiinta iyo gudiga guddiga maanta hawsha u guntatay kala shaqaysaan wanaagga iyo isu soo jiidka ay wadaan mucaaradka waxaan leeyahay waxaad rabtaan inaad dalkan xukuntaan haddaba ku dadaala inaad kursiga sharaf iyo wanaag ku heshaan si aad hadhow wanaag ugu fadhidaan waxaa laydinka baahan yahay tanaasul badan oo aada dadka iyo dalkaba u tanaasushaan waxaan ilaahay ka baryayaa in maanta aynu ilaahayna waafajiyo inaynu ku guuleysanno khilaafkaa damintiisa isafgarad wanaagsanna ka dhaco isu tanaasul beerkeenna alla burcad isku mariyo oo aanu la nimaadno wixii aynu kucaadada u lahayn oo ahayd in lagu heshiiyo mar walbaba laga heshiiyo wax kasta oo adag oo inasoo mara taasaan ilaahay ka baryayaa taasaanan ku buurinaynaa dhammaan dhinacyada kala duwan shacbigana waxaan leenahay waa inaanu ilaashannaa nabaddeenna iyo xasiloonideenna waa inaan ilaashanaa oo aanu inaku ku fara adeegnaa oo aanu ku dadaalnaa inaynu inakuna dhinaceenna ka qeyb qaadanno daminta khilaafkaas si markaa ay madaxduna u hesho fursad ay ku gaarhi karayaan go'aamada loo baahanya aan ka saarno caatifyadda aanu ka saarro wax kasta oo inaga xumaynaya maxaa le nidaamkeennaa dowladnimo iyo nidaamkeennaa xasiloonida ah aynku noolnahay aynu ku naaloonayno ugu dambeyn waxaa uu ka hadlay xaaladda abaareed iyo nololyada ka jirta somalilan roobabka imika inoo curtay walilaahi alxamd ee abaarihii jiray inaga jabiyey meelo badanoo dalkana aan weli gaadhin laakiin ilaahadankii ilaahay oon ka barino inay gaarhaan oo dadka sidaa roobka u maashiyey dhammaantood uu maashiyo waxaa kale iyadana mudan in qorshe qaran laga yeesho abaarahan soo noqnoqonaya mar walbaba waxaa la yidhaahdaa dad keenay in abaaruhu soo noqnoqdaan oo gobol iyo degmoba ay qorshe la yimaadaan ay ku kaga hortegayaan ama ay isku dayayaan inay wax kaga qabtaan in m in abaarahan soo noq noqonaya luqmaan maxamed farax m m t v hargeysa